فرنسيد ميديا وي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دواد ورقابين مع الانسيد ميديا فضلاً هدا نوغو عصوبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود داو ورر كيو قدن بي وهابين ما التلاذك بحي سار بعان سوق اللي سوق دب حساسي اي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي ميدو قم الشرحين تمعارض كا او وراقد عنان اهي سو سار اسلامر كاسنا اعلامي دورشن نوع كلا اسلامر كاسنا بيش عالم كا ادري وراقد دقنين اهي midowga musharaxiinta oo beesh caalamka ugu gudbiyay hab cusub oo loo qaban karo doorashada dalka midda imanka fila Soomaaliya ee wadamidaan ahayn midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraal u diray beesh caalamka kaasi oo ka turjumaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida xal loogu heli karo ismariwaaga baahsan ee ka jira doorashooyinka Soomaaliya midowga musharaxiinta waxay warqadani ay beesh caalamka u direen ku faafaahiyeen qaabka ugu wanaagsan ee doorashada loo qaban karo waxaana ugu horeysa in doorashada lagu qabto kaliya hal magaalo si loogu gudbo isqabqabsiga ka taagan qabashada doorashooyinka Soomaaliya 2022ka qoraalkani ayaa sidoo kale lagu xusay in loo baahan yahay guddi doorasho oo dhammaan dhinacyada ay qusayso ay ku qanacsan yihiin iyadoo lagu sheegay qoraalka inuu galuhu uu diyaariyay xubnaha guddiga farsamo ee laga saarayo guddiga lagu muransan yahay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa diyaariyay guddiga lagu muransan yahay ragga laga saarayo magacyadooda ayay diyaariyeen sidoo kale midowga musharaxiinta ayaa beesha caalamka ka dalbaday in guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi loo daayo liiska xubnaha gobollada waqooyi isla markaasina ay kulmaan guddoomiyaha iyo oday dhaqameedyada ka soo jeeda somaliland ayna soo xulaan guddiga farsamada ee doorashada xildhibaanada ka soo jeeda somaliland laguna qabto doorashada labada gole ee xildhibaanada somaliland xerada xalane iyadoo ammaankana ay sugayaan ciidamada amisom waxay intaasi raaciyeen inay hayaan liiska xubnaha ay doonayaan in laga saaro guddiga lagu murusan yahay oo ay dawladdu soo saartay waxayna arrimahani imaanayaan xilli ay dawladda ku dhawaaqday in doorashada la gudagali doono iyadoo ay jiraan tabashooyin badan oo doorashada ku gadaaman ugu dambeyntii midowga musharaxiinta ayaa ku baaqay in si looga hortago in doorashada waqtigeeda ay dib ugu dhacdo la qabto kulan ay isugu yimaadaan dawladda dhexe madaxda maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda si kastaba ha ahaatee warqadda beesha caalamka loo diray ayaana la ogeyn qaabkii ugu soo jawaabi doonaan isla markaasina fila Soomaaliya gebi ahaanteed bal la doonayo inay doorashada nooca ay wadata ahay lagu gudbi isla markaasina midda iminka musharaxiinta ay soo saareen dalka lagu hogaamiyo dhinaca kale madaxweyne goboleedkii ugu horreeyey oo la filayo inuu si deg deg ah u bilaabo doorashada aqalka sare madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis maxamed lafta gareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada baydhabo kadib kulamo uu uga qayb galay magaalada muqdisho wararka ayaa sheegaya in lafta gareen kadib laabashadiisa baydhabo uu si rasmi ah u gudageli doono maamulkiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliya maadaama amarkii ugu dambeeyey uu soo siiyey madaxweyne farmaajo koonfur galbeed ayaa hore loogu qorsheeyey inay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada dalka gaar ahaan tan aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya madaxweyne lafta gareen ayaa qayb ka ahaa qorshe ku dhawaaqista ee hirgelinta doorashooyinka ee loogu dhawaaqay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya xilli uu weli jiro khilaaf ka taagan hannaanka doorashooyinka ay wada dowladda dhexe sidoo kale lafta gareen ayaa qaatay door dhexdhexaadin ah isaga oo la xiriiriyay hogaamiyaasha jubbaland iyo puntland balse ma jirto arrin la isla meel dhigay fila soomaaliya ayaa isku dayaysa sidii doorashada dalka ee 2022ka looga bilaabi lahaa saddexda maamul goboleed ee koonfur galbeed hirshabeelle iyo galmudug si kastaba xaaladda dalka ayaa ah mid aad u cakiran waxaana weli walaac muujinaya midowga musharaxiinta ee ka qaybgalaya doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sidoo kale jubbaland iyo puntland dhinaca kale dowladda soomaaliya oo maanta dib u furtay wada dhowr sano xirneed hay-adaha ammaanka dowladda soomaaliya ayaa muddo dhowr sano ah kadib waxay ay maanta dib u fureen waddada laamiga ah ee hormarta xarunta hay-adda dambi baarista ee booliiska CID-da waddada ayaa waxaa yaalay sambeegyada ay isticmaalaan ciidamada amisom oo caro fara badan laga buuxiyey waxaana hay-adaha amniga u xireen sabab la xiriira dhanka amniga kadib markii dhowr jeer xarunta qaraxyo gaari lagu soo weeraray afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya sadiiq aadan cali ayaa sheegay in waddadaasi si rasmi ah loo furay kadib markii ay hay-adaha amniga ku guuleysteen inay ka hortagaan weerarada qaraxyada ahi oo ay geystaan ururka al-shabaab afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay waddada la furay ayaa sheegay in sidoo kale lagu howlan yahay in dib loo furo waddooyinka kale ee xiran ee ku yaalla magaalada muqdisho waddada laamiga ah ee hormarta xarunta hay-adda dambi baarista ee booliiska CID-da ayaa waxaa maristeeda dhibaatooyin kala duwan ku qabay gaadiidka dadweynaha waxaana ka jiray cariiri fara badan oo sabab u ahaa dhagaxaanta waaweyn iyo sambaagyo lagu buuxiyey caro fara badan isla markaasina difaac ay ka galeen
qolada halkaas ku shaqeynaysay. Si kastaba ha ahaatee, wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay si tartiib tartiib ah u furto, weli cariiri ayaa ka jira magaalada Muqdisho gudaheeda. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. حق حساسية عيدا آدو هو بيسان او داعد واشير شريف شيخ أحمد مدهويني هو رسو ماليا وكو سو قل قل يا مقارد مقدشة يوارركي اقود دنبيا يا كسو بحايا ورر ديراد ايا وحا اي كسو بحايا عيدا كي مالين كهور لغو سو بان بيجي دوليت كمقارد مقدشة يلغو شيغا ان اي كهور تاقا يان بوبك دورا شرا سو ماليا يا دون ايان فيلا سو ماليا سراكي شو قامين ايسي عيدا مدى قاديد كدقال كو هو بيسنا ايا شيغا ان اي ديدن يهين ان مدهوين فرماجي فهد ياسين اي بوبان دورا شرا دلكا waxayna shaaciyeen in maalmaha soo socda ay gudaha Muqdisho u soo gali doonaan ayna soo bandhigi doonaan cudubyo ka tirsan ciidankooda isla markaasina aad u hubaysan midowga musharaxiinta ayaa ka biyo diidan doorashada halka dhinac ah ee farmaajo uu qabanayo iyagoo ku goodiyay in ay dalka dib ugu celinayaan fila Soomaaliya 91 hadii aanan xal loo helin khilaafka ka taagan doorashada isla markaasina doorasho la wada ogol yahay la qabanin go'aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa dab ku sii shiday muranka ka taagan doorashada taasi oo ku aadan in hadda wixii ka dambeeya la gudagalayo doorashooyinka dalka maamulka galmudug Hirshabeelle koonfur galbeed ayaa filaa Soomaaliya waxay kula heshiiyeen inay qabtaan doorashada iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubaland cabsi dagaal ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho iyadoo ay kordheen dhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada harmacad oo sida gaarka u dababaran isla markaasina howlaha gaarka ahi ay ku fuliso dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina shacabka qaarkood ay baqdin xoogan ay ka qabaan shacabka ayaa dareen cabsi leh ay soo wajahday waxayna dhagta u taagayaan 8 Febraayo oo ah xilliga la doortay madaxweyne Farmaajo isla markaasina wixii dhici lahay ay iminka dhagta u sii hayaan si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya 8 Febraayo hadii uusan madaxweyne Farmaajo meesha keenin doorasho in asiga loo yaabo in fila Soomaaliya ugu daataan hadda ka hor ayaa ahayd haweenka Soomaaliyeed oo ku shiray magaalada Muqdisho in ay sheegeen madaxweyne Farmaajo 8 Febraayo wixii ka dambeeyo annagoo hubsidan in aan daaqadaha ugu daadan doono fila Soomaaliya madaxweyne Farmaajana lugta ka soo jiidi doona ayay yiraahdeen haween badan oo ah haweenka Soomaaliyeed ee ku shiraya magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee xaaladda Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka dambeysa aad cabsi looga dareemaya dhinaca kale weerar ka dhacay Kismaayo iyo khasaare halkaasi ka dhashay oo la soo sheegayo faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar mar kale ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose weerarkani oo loo adeegsaday bam gacmeed ayaa waxaa fiidkii hore ee xalay lagu qaaday fariisimo ciidan Jubaland ay ku leeyihiin xaafadda Farjanna ee magaaladaasi wararka ayaa sheegaya in raggii ka dambeeyay weerarkaasi ee bamka ku tuuray ciidamada inay goobta isaga baxeen falka kadib ugu yaraan 3 qof oo mid ka mid ah yahay askari ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi iyadoo labada kale ay yihiin caruur ka ag dhaweyd goobta uu weerarka ka dhacay ciidamada amaanka ayaa sidoo kale weerarka kadib howlgallo kooban ka sameeyay xaafadda Farjanno balse ma jiro weli wax faahfaahin ahi oo laga bixiyay howlgalladaasi muddooyinkii u dambeeyay ayaa waxaa magaalo xeebeedka Kismaayo ka dhacayay weeraro iyo dilal qorshaysan waxaana weerarkii ugu dambeeyay oo ay sheegatay Al-Shabaab lagu dilay xildhibaan Khaliif Haashim Nuur oo ka tirsanaa baarlamaanka Jubaland dhinaca kale dil ka dhacay magaalada Boosaaso iyo faahfaahinno sidoo kale laga helayo wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in haweenay ka mid ahayd ganacsatada yaryar ee dharka ku iibisa suuqa Boosaaso oo nin dabley ahi uu toogasho ku dilay iyadoo ku sugan gudaha goobteeda ganacsi haweenaydan oo lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Caynab ayaa waxaa goob joogayaalay sheegeen in ninkii ka dambeeyay dilkaasi uu goobta isaga baxsaday kadib markuu haweenaydaasi dilay ciidamada amniga magaalada Boosaaso ayaa dilka kadib waxa ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo lagu qabtay dad lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen dilkaasi laamaha amniga gobolka Bari weli wax faahfaahin ahi kama bixin dilkaasi iyadoo magaalada Boosaaso dhowr jeer ay ka dhaceen dilal loogu geystay mas-uuliyiin askar iyo dad shacab ahay si kastaba ha ahaatee ninkii falkaasi geystay haweenaydaasi masaakiinta ahayd ee ganacsatada yaryarka ahayd ku dilay ayaa goobta isaga baxsaday calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid